halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamida khilaafka u dhaxeeya madaxda dawladda Soomaaliya oo gaaray halkii ugu sarreysay iyo xafiisyada oo kulamo ka socda dawladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo aad u fara badan si qarsoodi ah uga soo dejisay garoonka aadan cadde iyo ciidamadaas oo ay warar ka soo baxayaan halka la geynayo hoggaamiyaasha Ahlusunna oo dib ugu laabtay galmudug ayaa dagaalka ka dhawaaqay deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud dagaalka ka soconaya Itoobiyana waxa uu muuqdaa mid sii lixadsanaya Eritrea ayaana hadda qayb ka ah qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii aan ku bilaabo khilaafka u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid cirka isku sii shareeraya waxaana mas-uuliyiintu ay qaadayaan mid walba tallaabo ka dhanaa kan kale madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu hakiyay howlihii ra'iisul wasaaraha isla markaana shaqo joojin uu ku sameeyey marka uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku xadgudbay guud ahaanba dastuurka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaanba lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka isla markaana ra'iisul wasaaraha tallaabada kaliya ee loo keenay ahayd inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka waxaana sheegay in Maxamed Xuseen Rooble wasiirka koobaad ee xukuumadda markii uu baal maray dastuurka uu guud ahaanba shaqada ka joojiyey xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday kulamo gooni gooni ah oo labada xafiis ka soconaya waxaana ilaa hadda la soo warinayaa in xafiiska madaxtooyada iyo kan ra'iisul wasaaraha ay ka soconayaan kulamo gooni gooni ah xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay tan iyo markii warqadan soo baxday inuusan faariqin isla markaana ay soconayaan kulamadii ugu dambeeyey oo looga arrinsanayo tallaabada uu qaadi karo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xogo aad u fara badan ayaa ku dahaaran tallaabada uu qaadi karo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadisa uu samayn karo ayaana qayb ka ah waxaa sidoo kale laga yaabaa in jawaab rasmi ah oo warqada dhankiisa uu diro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu meesha ka saaray isla markaana ka hor yimid guddi uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay arkiiska ikraan tahliil isagoo sheegay kiiskan in baaridiisu socoto isla markaana uu hor yaallo xeerlalinta maxkamaddana la horgeynayo waxa uuna sheegay in sharci darro baal marsan dastuurka qaranka ay tahay in kiis hor yaalla baarayaasha loo magacaabo guddi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si toos ah khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha waxa uu soo shaacbaxay markii kiiskan ikraan tahliil uu sheegay inuu cadaaladu raadinayo mas-uuliyiinta oo dhowr jeer la isku dayay in heshiis la dhexdhigo ayaa waxay u muuqdaan kulamo saacado badan qaatay kuwo aan natiijo ka soo bixin isla markaana u muuqda halba caad lagu lisay mas-uuliyiintan ayaa midba wuxuu qaadayaa tallaabo kan kale uu kaga argoosanayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana hadda la rumaysan yahay in xilka qaadis uu ku samayn karo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada lama oga saameynta ay yeelan doonto xilka qaadistiisu iyo sida ay u shaqayn doonto waxaase la rumaysan yahay in taliyaasha qayb ka mid a xilka laga qaadi karo sidoo kale waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu isugu yeero golihiisa wasiirada iyagoo go'aan ka qaadanaya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in habraacyada doorashooyinka lagu heshiiyey guddiyada kala duwan ay yihiin kuwa si toosa u shaqaynaya madaxweyne Farmaajo waxa warqadan ka soo baxday xafiiskiisa ku sheegay in arrimaha doorashooyinku ay si toosa uga bilowdeen dowlad goboleedyada dalka isla markaana golayaasha sharci dejinta doorashadooda ay bilaabatay sidaas daraaddeedna aan loo baahnayn cid gaar ah oo hadda si toosa iskaga xisaarta arrimaha doorashooyinka waxa uuna sheegay mar haddii arrimaha doorashooyinku ay si toosa u bilowdeen in loo baahan yahay in la sii dardargeliyo guddiyaduna ay si toosa uga shaqeeyaan balse aan loo baahnayn in xukuumaddu ay arrimahaasi farageliso madaxweynaha sidoo kale warkiisa waxaa lagu soo qaaday miisaaniyadda ciidamada iyadoo dhowaan war ka soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasaaradda maaliyadda dul dhigay amar ah in dhammaan ballacagaha wasaaraddaasi laga bixinayo ay soo maraan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana ka mid ah waxyaabaha uu ra'iisul wasaaruhu dalbaday in la soo marayo miisaaniyadda ciidamada iyo mushaaraadkooda waxaana warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in miisaaniyadda ciidamada iyo mushaaraadkoodu ay yihiin khadcas islamarkaana aan loo baahnayn in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u isticmaalaan si ka duwan hannaanka loogu talagalay waxaana hadda khilaafku u muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya madaxda dalkuna ay qaadayaan tallaabo oo tallaabada ay ka adag tahay siyaasiyiin aad u fara badan ayaa ka hadlaya khilaafkan qaybtood waxay u arkaan in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay tallaabada uu qaaday halka kuwo kalena ay u arkaan sharci darro iyo tallaabo aan laga fiirsan uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa masiiro iyo xubno siyaasiyiina ay dalbanayaan mar kale in madaxdu ay ku laabtaan miiska wadahadalka isla markaana ay wada fariistaan si loo xaliyo tabashooyinka iyo khilaafaadka xilligan taagan ee hareeyay habsami socodka arrimaha dowladnimada dalka deegaanada galmudugna madaxda Ahlusunna iyo hoggaankooda ayaa dib dhowaan ugu laabtay waxayna dagaal kaga dhawaaqeen deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud
madaxda ahlu sunna gaar ahaan hoggaamiyaha guud ee ahlu sunna macalin maxmuud sheekh xasan iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan oo mar madaxweyne ahlu sunna u soo ahaa ayaa waxay ka mid yihiin mas-uuliyiin ku sugan deegaanka hurshe ee gobolka galgaduud halkaasi oo ay ka dhacayso siyaaro loo sameynayo sheekh caanka ah gobolkaasi galgaduud waxaana mas-uuliyiintan la sheegay in deegaanada ay u tageen siyaaradaasi balse macalin maxamuud sheekh xasan oo la hadlayay boqolaal ka mida shacabka deegaankaasi isugu yimid ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadallo aada u adag oo taabanaya dowladda soomaaliya maamulka galmudug ayaana isha si gaara ugu haya tallaabooyinka uu qaadayo ay qaadayaan hoggaanka ahlusunna deegaanka hurshe waxaa ku sugan macalin maxamuud oo ah hogaamiyaha guud islamarkaana aada looga yaqaan deegaanadaasi sheekh maxamed shaakir oo mar ra-iisul wasaare ama sidoo kale wasiirka koowaad ka soo noqday dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale qeyb ka ah xubnaha halkaasi ku sugan hoggaanka iyo guddoomiyaha laanta fulinta ahlusunna sheekh cabdirasaaq ashcari ayaa sidoo kale ku sugan deegaankaasi waxaana la sheegay inay haystaan hub aada u fara badan sidoo kalena ay aaggaasi kulamo ka wadaan dhallinyaro aada u fara badan oo taabacsan culimmadan islamarkaana deegaankaasi isugu yimid ayuu u khudbeynaya hogaamiyaha guud ee ahlusunna macalin maxamuud sheekh xasan waxaana la sheegay inuu si toosa ugu sheegay in ay bilaabayaan dagaalka dhan ah al-shabaabka ku sugan deegaanada galmudug waxa uu sidoo kale tibaaxay in ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ay ku guuldaraysteen dagaalka ka dhanka al-shabaab islamarkaana aysan garanayn xeeladaha iyo qaabka loola dagaalamo al-shabaab macalin maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug ay isku dayaan inay ka hortagaan ahlu sunna amaba ka hor istaagaan la dagaalanka al-shabaab ay iyagaba la dagaalami doonaan ciidamadan waa ahlu sunne ayaa waxay wataan ciidamo aada u fara badan waxaana muuqaallo iyo sawiro laga baahiyey deegaankaasi ay muujinayaan in weli awooddooda ay ku xoogan tahay deegaanada galmudug waxaa sidoo kale la sheegay taliyaha booliska guriceel ee gobolka galgaduud in uu ku wareejiyey ahlu sunno ciidamo iyo hub aada u fara badan oo horey ay ugu wareejiyeen dowladda soomaaliya taasi oo sababtay in maamulka galmudug uu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha booliska magaalada guriceel ee gobolka galgaduud taliyahan horey isba waxaa uga mid ahaa ciidamada ahlu sunna balse markii dambe dowladda ku biiray waxaana la sheegay hub aada u fara badan oo ahlu sunna ay lahaayeen islamarkaana deegaankaasi ku sugnaa inuu ku wareejiyey iyagoo hadda hubkooda iyo iyaguba ay ku sugan yihiin deegaankaasi hurshe maamulka galmudug ayaa ilgaara ku eegaya arrimaha deegaanka hurshe ka socda waxaana halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid oo isaguba ka qayb galay siyaarada iyo kulanka halkaasi ka soconaya waxaana aada loo saadaalinayaa in ahlu sunna mar kale ay fariisin ka dhigan doonaan deegaanadaasi walow markii hore deegaanada ay u tageen isku taggaasi inay ka qayb galaan iyo siyaaradaasi waxaana aada isha loogu hayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan iyadoo maamulka galmudug gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi axmed cabdikaari qoorqoor aysan raalli ka ahayn xilligii la geynayay deegaanadaasi dowladda federaalka soomaaliya ayaa diyaarad gaar ah muqdisho waxay ku keentay ciidamo aada u fara badan dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxay diyaarad gaar ah kaga soo daabushay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee gorgor ciidamadan oo laga soo dejiyey magaalada muqdisho markii hore waxaa laga qaaday isla magaalada muqdisho waxaana la sheegay in tiradu hadda la keenay ay dhan tahay 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gorgor oo lagu soo celiyey magaalada muqdisho dib u soo celinta askartan ayaa waxaa xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya waxayna sheegeen in soo celintaasi ay tahay arrimo farsamo saraakiishan ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan diyaaraddan iyo sidoo kale ciidamada dheeraadka ee sida qarsoodida looga soo dejinayo garoonka aadan cadde waxaana iyo sababaha keenay in xilligan lagu soo celiyo magaalada muqdisho waxaase la sheegayaa in deegaanada maamulka galmudug hadda laga soo daadgureynayo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa booliiska gaarka u tababaran ee haramcad oo horaan doorashooyinka deegaanadaasi markii ay ka dhacayeen la geeyey askartan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan gobolka mudug waxaana halkaasi looga soo saaray dagaalamayaasha al-shabaab iyagoo dagaal kula jiray lamana sheegin sababaha rasmiga ah ee looga soo bixiyey ciidamadaasi sida lagu warramayo goobihii ay ka soo faarujiyeen ciidamadan waxaa degan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka galmudug arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowlad goboleedka galmudug ay qabanayso doorashada xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaana la sheegay inay dalbadeen ciidamo dheeraad ah si ay ula diraan dagaalamayaasha al-shabaab
dagaalada ka socda Itoobiyana waxay u muuqdaan kuwa sii xoogaysanaya, waxaana xoguhu ilaa iyo hadda tibaaxayaan in dagaaladaasi ay sii xoogaysanayaan deegaano kala duwan ayayna ka socdaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan ayuu ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana tababar u soo xiray, waxaana la geeyey jiidaha hore ee dagaalka. Tigreega ayaa si weli guulo ka sheeganaya dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale xogo laga helay gudaha Itoobiya ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ay xilligan ku soo biireen dagaalada oo muuqda kuwa gaaray halkii ugu xumaa. Dagaaladan ayaa la sheegay inay gaareen halkii ugu cuslaa abidi, isla markaana ay ku soo biireen ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ayna u muuqdaan dagaaladaasi hadda kuwa baaxadooda ay sii weynaanayso. Tigreega ayaa waxay Itoobiyaan ku rumaysan yihiin in ay gacmo ka heleen ama dhanka saacidaad dhanka militariga wadamada Suudaan iyo Masar, waxayna Itoobiya dalbatay dhanka Eritrea. Ciidamadu fara badan oo ku Eritreaanka ayaana la sheegay in hadda dagaalka ay ku soo biireen. Warka Wadanka TV-na waa intaas. Nabadgelyo.